daawadayaal intiina la socota tartanka xiisaha badan ee tartanka adeega bulshada waxa dhamaaday wareegii koobaad isla markaasina waxa wareega labaad ee tartanka arimaha bulshada u gudbay waxa ilaahay mahadiye inaan tartankii wareegii koobaad tartanka adeega bulshada premier bank maal gelinayso aan kaga soo gudubnay guul waxaan u gudbayna maanta oo taaganahay wareegii labaad oo isagana kala jeenayna guul waxaan ka soo gudbinay wareegii koobaad waxaan u gudbinaa wareegii labaad waxaan rajaynayaa shaala guul waxaan ka soo gudbinay wareegii koowaad oo kaga soo gudbinay guul waxaan u soo gudbinay wareegii labaad waxaan ka qayb galnay tartanka adeega bulsho aan ugu soo gudbinay wareegii labaad waxaan u soo gudbinay wareegii tartankii labaad waxaan ku faraxsanahay inaan u soo gudbinay tartanka labaad gruubkaygan wuxuu imika u tartamayaa wareegii labaad oo u soo gudbinay maalmo ka hor sideedaasi kooxood ayaa iyagana waxa dhex mari doona afar tartan oo ay min laba u tartami doonaan halka ay wareegii saddexaadna u sii gudbi doonaan afar kooxood oo keliya sidoo kale bulshadii ku xidhnayd barnaamijkaasi xiisaha badan ee tartanka adeega bulshada waxaa lala socodsiinayaa in wareega labaad ee barnaamijka tartanka bulshada uu dib u bilaabmi doono 10-ka bisha May markaas oo sidii hore aad ugala socoteen aad ka daawan doontaan telefishinada ku hadla afka soomaaliga iyo sidoo kale baraha bulshada hamoogaanina oo ha u daymo la'aanina barnaamijka tartanka adeega bulshada oo ah mid xiiso iyo xamaasad leh